tartanka quraanka kariimka ayaa lagu qabtay xarada qaxootiga dhagaxle oo lagu qabtay madrasatul imaamu nabhaabi ee xaradaasi waxaana goobjoog ka ah macalimiin waalidiin arday iyo marti sharaf kale ayagoo dhammaan ay dadka madasha tartan ka qayb galeen ayaa si weyn ugu riyaaqeen heerka aqooneed ee ardayda ku tartamaysay qur-aanka kariimka ayagoo sidoo kale qur-aanka kariimka kaalimaha tartanka ayaa loo qiimeeyey si wadajir ah waxaa kulanka koowaad galeen 21 arday kulanka labaad 11 arday iyo kulanka saddexaad oo 5 arday waxaana ugu horeen munaasabada tartanka qur-aanka meesha ka hadlay dirir aadan cali oo ka mid ah bahda waxbarashada islaamiga ee xaradaasi waxay noo tahay farxad aad u weyn inay ardaaladii alxamdulilah ay lambar fiican ilaahay subxaanahu watacaala u nooga irsuqo waxaanu rajaynaynaa inaan horo socod fara badan insha allahu tacaala aan gaarno oosaan kasii ballaaran oo ka weyn xagga madaarisa maanta tartanka aan ku gelayna markaan ka hadlo waxay ka koobnaayeen 12 madaraso 12 madaraso ayay ka koobnaayeen 12 madaraso kii lambar 1 galay iyo kii lambar 2 galay waxaana saaran dadaal inaan samayno waxa hadda ka dambeeyo oon aan sii lahaano dad macnihii higsi dheer leh oo meel dheer sii fiirsanayo macalin xasan axmed cabdi oo ka mid ah waalidiinta ka qayb gashay munaasabada inkiisa hadalo muhiim ah ka jeediyey madasha lagu soo afmeerayay tartanka qur-aanka kariimka sanadkani xaradaasi oo matalayno waalidiintii ardayda ayaa maaragtay halkan tartanka looga qaaday qaabka wacan iyo qaabka wanaagsan ama sida wax loo baray ayaa maaragtay ku faraxsanahay aad iyo aad maaragtay dadaalkan soo maray waxay soo saareen oo nimcada ah marka insha allahu tacaala waad ku mahadana dhammaantiin idaacadda iyo maaragtay dhammaan waxaa joog ka soo qayb galay dhammaan macalimiinta iyo maaragtay dadka ka soo qayb galayaasha ayaa salaam insha allahu tacaala waxaana leeyahay haniian maaragtay waarataa nimcada meesha taalo ardayda kale oo joogta waxaa inay soo dadaashay ku dayato kuwan aad maanta aragtaan waxaa ka soo baxay oo dhammaan baad arkaysaan wanaagga maartaay mujaahidnimada sida la rabay mid walba uu ku keenay sheekh cabdirashiid cali xirsi oo ka mid ah culmada xerada dhagaxley ayaa aad ugu mahadnaqay madarasada islaamiga ee xaradaasi iyo dadka soo qabanqaabiyey munaasabada tartanka qur-aanka kariimka sheekha ayaa sheegay inay muhiim tahay in udubka la tartansiiyo qur-aanka kariimka iyo intii ka soo qaabgashay maxfalkan qiimaha badan waxaanu isu dardaarmaynaa ilaahay cabsidiisa subxaanahu watacaala waanada mu'miniinta umay anfacaysaa inta waa intii culimmada ee wax inoo sheegi lahay ilaahay wuxuu leeyahay wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin waanada waxay anfacaysaa nabi maxamed uu ku sheeg dadka oo ku waani mu'miniinta oo basa ayay anfacaysaa waa mascuud madrasiya maamulnawowiyaan magaceedu waa maxamed axmed cabdi waxaan ku tartamaa qur-aanka kariimka magaceedu waa cabdilaab axmed nuur waxaan dhigtaa madrasatu ibnu mascuud san cumar xasan kaafi africa cable tv xeryaha qaxootiga dhadhaab kenya gobolka waqooyi